waxaa maalintii labaad magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka galmudug ka socda shirka golaha watashi qaran kaas uu shalay magaalada dhuusamareeb ka furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. Shirka ayaa waxaa sidoo kale qayb galaya ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre, ku-xigeenkiisa saale axmed jaamac, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee martida loo yahay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam, madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen. waxaana shirka golaha watashi qaran ka maqan oo arrimo siyaasadeed uga maqan madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani. shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, si gaar ah howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab ee hadda ka socda meelo ka mid a dalka. waxaana maalintii labaad shirka uu galay faahfaahin guud ka bixiyey qodobada xasaasiga ee maanta looga hadlayo wasiiru duulaha madaxtooyada maamulka jubbaland maxamed amiin xaaji axmed. bismi illaahi raxmaani raxiim. maanta ay taariikhdu tahay 27/8/2023 oo aan ku sugannahay xarunta caasimadda gobolka dowlad goboleedka galmudug ee soomaaliya. waxaanu soo gaarnay shalay 26/8/2023 halkaasoo isugu imanayeen oo uu ka dhacayay shirka wadatashiga madasha qaran. waxaa halkaa shirguddoominaya guddida madaxweynaha soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. arrimaha ugu badan ee lagaga hadlayo shirkan taargetku yahay waa dib u xoreynta, stabilizationka ama xasilinta, iyo qodobka saddexaad oo ah dib u heshiisiin. shirku meel fiican buu marayaa. maanta maalinkii labaad buu galay. haddii ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa wax ku oolu ah ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, danahooda matala oo ka turjumaya baahiyahooda. haddii ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa oo kale 2024 oo dhow in soomaaliya oo ka xora khawaariijta, argagixisada, iyo dhammaan waxyaalaha dhibaatada ku ah bulsho weynta Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba in la gaari doono. aad baad u mahadsan. dhowaan ayaa la filayaa in shirka golaha watashi qaran lasoo gabagabeeyo, isla markaana warmurtiyeed ay dhinacyada ku heshiiyeen laga soo saaro, iyadoona ay xusid mudan tahay in markii saddexaad uu shirkan ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani.